in madaxweyne marka hore sidee u aragtaan dabka bas beeliyey howlihii ganacsiga iyo xarumihii ganacsiga waaweynaa ee xarunta Puntland ee Boosaaso? Horta waa waxaan waxaweye waxaa loo yaqaan masiibo dabiiciya natural disaster waay. Hadday natural disaster tahay, wax bini aadam ka weyn bay noqotaa awoodda markaas meeshaas ay ka dhacday. Boosaaso taqaaniina meeshaan dabka qabsaday waa meeshii bacadlaha ahayd oo wadadii weyneyd oo awal suuqa dhex mari jiday xalay Boosaaso waxaa ka dhacay dab weyn oo suuqa ganacsiga oo bacadlaha ka bilaabmay, oo aad wada taqaaniin oo magaalada dhinaceeda ganacsiga qaybteeda hoose ah khasaare weyn buuna geystay. 9:15 waqtiga oo bilaabay baa lagu soo sheegay wasiirka amniga iyo sidaan gubernatoorka labadaba ku wareystay. Waa markii laga rawaxay meesha kadib dabkaas. Waxaa sababay lama yaqaan ilaa hadda. Dowladdu waxay qorsheynaysaa inay u dirto guddi arrintaas soo xaqiijiya khasaaru intuu gaaray waxa dhacay iyo haddii sabab ay la aqoonsan yahay ay jirto oo dhacdadaas sababtay. Dabcan meeshu siday ahayd waa la malayn karay in dabka ka kacayo markasta. Magaalada Boosaaso waxaa lagu degay si qarba qarbaa markii dagaalkii sokeeye 1990-kii bilaabmay. Meeshaasna dad meherado yaryar oo sandaqado iyo buushash iyo baco iyo cooshado iyo isugu jira iyo bakhaaro kaga soo jeeda dhinacyada ganacsi badan oo kala gaar ah oo u badan nooca loo yaqaan bagaashka iyo waxa yaryar oo nooc walba leh oo lagu kala gado bacdayaasha la dhigo baa yiilay. Nasiib wanaag wax batrooli uma dhoweyn oo qayb weyn dabka ka qaata. Goor habeenayna ahayd oo gurmadku uusan isla markiiba ogaanshihiisa iyo gurmadku ayan isla ekaan karin. Hase yeeshee dad iyo dowladba waa laga wada qayb galay. Booyadaha dabdabiska ah oo qaarka ay leeyihiin dadweynaha iyo kuwa dowladdu ay leedahay way yimaadeen. Cagafyadii waa la keenay, gaadiidku waa geli kari waayey markii hore meesha ilaa ay meesha dhexe bannayn laga helay. Dhimashadu waa hal qofa iyo laba qofo dhaawaca siduu ii sheegay wasiirka amnigu oo goobta ku sugan. Waxaan u soo jeedinaynaa tacsi dadkii khasaaru halkaa ka gaaray. Ilaahay cawil khayr qaba hal siiyo iyo intii ninka dhintay iyo labada dhaawaca eheladiisa ahayd iyo familigiisi intaba. Dhibaatadaasu kolay mar hadday dhibaato dabiiciya tahay, dadweynuhu qaybta uu kaga qaato iyo dowladduba waa wax markasta la fili karay. Suuqaas muddaa lagu mashquulsanaa in meesha laga raro. Magaalada iyo dhulkeedu iska ciriir yahay, meel magaalada ka baxsan aan la geyn karin. Waxay dowladda hoose ay muddo noogu soo warbixinaysay inay ku mashquulsan tahay inay hesho meel loo raro oo meel ay calaamadisay. Haddana hadduu gubtay awalna khatar buu ku ahaa magaalada oo dhan. Wadana way